wadabada wararka waxa ka mid ah maamulka deegaanka Tigray ee Melgaha ayaa sheegay in Harun Melgaha oo dib loo qabsiyo deegaanka Tigray laga asay. Waan waxaan ku soo dhawaada wakiilka Soomaaliga ee TV soo saar halkan Galgal Sultan. Waxa la sheegay in maamulka deegaanka Tigray ayaa sheegay in laga aasaasay deegaanka Tigray Harun Melgaha ee markaas dib loogu qabsiyo deegaankaasi Tigray. Abdullah Rabbi iyo Nasu Kobi. Maamulka Melgaha ee deegaanka Tigray ayaa sheegay in Harun isku dayay inuu ka jawaabo waqtiga xaaladda deegaanka iyo taageerada amnimo oo salaaxay ayaa uu noqday jinjinta deegaanka Tigray laga fududoono. Waxa la sheegay in tan ka badan tan tool kasta oo dhinaca balbal oo suuqa ka dhigay tartanka jinjinta deegaanka Tigray laga sameeyo oo fuliyay ku yeeganka maamulka Melgaha ee deegaanka Tigray aan isku arintan siin dana babbayuu ayaa sheegay in hawlaha arintu wado ay ka mid yihiin soo ururinta maalka iyo saxiixda nidaamka kaabon ee lagu gelinayo soo kabsashada deegaanka Tigray. Waan man saraw yaadutun hardware and resources basras bagwaa organize madragna warbixinta soo saaray ayaa lagu ogaaday in inta jinjinta iyo jinjinta taageerada annimka kasoo in hadalka ka shaqayn doonto si ay shaqooyin ku soo saaraan xarumaha adeegga bulshada iyo commissioner higeen commission qaran ee maaraynta xaaladda shilka dadka daruurta ayaa yaqaan ka shaqayn inuu soo dadaalo gan gargaar ka annimka lagu gaarsiin karo meel kasta oo gargaar ka soo gaaray ay ka tirsan Tigray warbixintaas ku daray in commissioner higeen uu sheegay in la sameeyay xogururin lagu ogaanayo meelaha deegaanka ka tirsan ee soo gaaray wali gaariyay oo taageerada loo baahan yahay gaarsiin doona dhammaan dadka baahan. Waxaa sidoo kale la sheegay in deegaanka Tigray in gargaar kala duwan ee la gaarsiinayo oo ka hadlay arrintaasi madaxa komishinka arrimaha gargaarka degdegga ah ee xiran dhinaca Mukasa ayaa hadlay arrinta ku saabsan gargaarka lagaynayo deegaanka Tigray dib dib loo qabsiyo. Abdullah Rabbi iyo Nasu Kobi. Commission qaran ee maareynta halista shilka ayaa sheegay in la dabab galgal iyo taageerada lagu gaarayo in gargaarka aanimo uu sax u gaarayo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tigray ku nool ee gargaarka aanimo u baahan. Commission qaran ee maareynta halista shilka Mukasa ayaa sheegay in xilligan la joogo la wado hawlaha deegaanka Tigray lagu gaarsiiyay in ka badan 3.17 oo kiintaal oo daqiiqa 6 oo kiintaal oo mukrona Paris iyo aanana iyo hal dibadda oo litir sulsiin tan oo dadku ka saaxay soo jeediyay warbixin san hawlaha gargaarka annimo ee deegaanka Tigray laga soo dooyay ayaa ka soo daray in 3 oo kiintaal oo dheeraad ah laga soo saaray Djibouti oo loo wado deegaanka Tigray. Commissioner uu sheegay in soo saarida lugu gargaar maalmeedka degdegga ah lagu gaarsiinayo qayb ka mid ah deegaanka ka saaxay oo gargaarka soo saaray. Commissioner dibadda ka saaxay uu faafay yeyey in uu soo saaray dabagalka lagu gankalo loo hubinayo in nolosha ka duwan ee gargaarka aadnimo si toos ah u soo gaarsiiyo dadka baahan. Waxa 462 dhalinyaro ayaa ku jira socdaalka lagu xanaayo guushii laga hooyay Adwa. Abdullah Rabbi iyo Nasu Kobi. Guusha Adwa oo loo arkay dhammaan dadka dunida adduunka ayaa soo balansaa waxaan hadal ka joogaa dadan 450 sano taariikhdu waxa daynaysaa in muwaadiniinta Ethiopia ay ka tageen guul ay gudoo qoreen oo magaca Ethiopia si weyn uga gumjinayeen kornoor qaadaya islaaxiyada kala duwan ee caalamiga ah oo tilmaamaya in dhalinyarada ay tirsan tahay 450 sano ka kala socda qaybaha kala duwan ee Ethiopia oo isku saaray deegaanka ee sababta socdaalka lugta ay ku marayaan bilaabay kaas oo loo soo saaray guushii Adwa ayaa socdaalka bilaabay ya tonkin shirkada ee ku jira
ጉሽ አድዋ በማንት ካፍካ ካንኩ አይቶሽ ጉሽ ሽደ ኮርኮኖ አዴ ጉሽ ሽደ እንደን የራስ ሲሽ ሽደ ኮርኮማያ አማማ ላይ ሲማያ እኔ ወንድ ዶናና ዋህ ሰርካ ስጫይል ካናባት የሚማዳ شعب كردن مغالدا قدر اكسد ديغان كسروميا يا يا شيغيني سوين وعبانيان بيلان كتشرتا مغالدا سي الا متوخن زودا لمعان عثمان اي نصوبيه قدر ومغالدا 2 كيلومتر تشرتا مغالدا بدول ديغان كرميا تدوينها كردن مغالدا اي خلو قياسا انت راهن اي كبدين انتضابات اللي يكون كون قف واحد دوينو حتى واي واي على شكل كم متميان باهيره درن طبعا كان كان بيها مدفتاه مشان متسن اقيال لچوغا مركي اقيال انت بلاطي ديحا يا ام دانا اي زمان دان اي زمان تتربت وهاو كان مالك مالك ما تمتش حيتو حن ميت نو حدي ان من من سدا ان هي اي قبر قبر من ديا انت اي قصيص دي اي تركب ان اي فهمان اي فهمان هي زاري عندي حياتي جريكا ما انت جريكان كان لبا لبا كل كل هذا وهو مر يا تولا يا شيطان يا ماشي يا دونا يا يا يوليا يا سودانيان حزب السلام ب 15 ب 20 بر يغزر يالو inkastoo hadda mashruuca loo hormarinayo iyo diiftaa magaalada gudaha laga sameeyay magaalada si haddana waxa la sheegay in mashruucaas aanay ahayn walaal lagu dhaqaaqay dareysan taasina waxa ay keentay in biyuhu ay noqdaan kuwo dhanaan oo aan la cabirin fayisamaane waddo magaalada gudaha waxaanu tilmaamay dhibaatooyinka ay salka hayso dabagalka aan ka jirtay mashruucaa biyaha geesgeesna geed to data oo amaada hawlgalada biyaha dhulkumiyiga deegaan Oromiya ayaa u sheegay in gudoomiyuhu inay ka muuqdaan shakhsiyaad ay dawladdu soo qandaraska si kastaba ha ahaatee magaalada gudaha ayaa waxa ay tilmaameen in dhawaan qorsheeyaan mashruuc biyo oo laga qabanayo baahida biyaha ee halkaas ka jirta halkaan degan degan sultan walaalanti af Soomaaliga ee dhahay bisto salkan degan sultan waxa waxa ka soo saxno ugu jira gudoomiyaha degmada Dorado mudane Muhammad Khalif Shaleh ee maqlaysa gudoomiye haa maqlaya walaal ku soo dhawaynaa laanta ee af Soomaaliga ee dhahay ETV ee mar mar ee balan ee haa dhacay degmada Dorado gar ahaan suuqa laba shukka anta siim qowteen maxaa ka dhacay banoo goor لو في اكثر من 300 كن هل مليون بقول كل تنشن كنت دخل بقول تصدر لو في اكثر لعن سس ابو كبرتش او هل هل مليون كن ان انا انا اقول بقول نفس ما هي لعكسه او هي انا لو بقول ضربات كن ان غلط يو لو في اكثر 300 كن ولكن في الضوء dadaw iyo amniga ee abdul rahman ee laga soo gurbo dhinaca naxariis ee maamulka ee maamulka ee marka bal ka xukuumadda aan iyo gargaar samaysan ay tahay shacabka salaas soo gaarin hal waqti qiimo ah soo socda annaga oo dalweynay maamulka hay'adda naga reeyo dawladda ay ku dowladda ay waxaan walaalnay bulbur gaar ah oo lugu dilay ee maana la ma burburay oo wuxuu dhigay ka dhawayeen iyada ka dhawayeen waxa ka dhigay ka dhawayeen laakiin waxa uu ku leeyahay dadka dadka ku jiray oo loo dhigay leeyeen goor goor ee dhigay goor ee dhigay ee dadka ee dhigay ee waxa uu ku leeyahay gurmad maana la soo roobay baan ka taa
marka taayada waa la aduun marka la dhaqan iyo tobankiisa maanta waxa la ee mudane ee gumbiyeeyay hadii aan ku diyo bal ee dadkan la sheegay inuu soo noqday marka aan la ogyahay xaqiiqada ama sababta saasay dadkan inuu mar kale duwan u dhaco goobtaasi arintaas saasay jira iyo sidee bay dhacday si uu kacay ee dadkan oo soo noqday waa ay aad u dhawr ilaa tan ka hor oo magaalada ay ka sameeyeen dadkan iyo ay ka sameeyeen hadda la ilaa ilaa 17 sano ee magaalada ku weyn oo la xakamayn dhicin hadda ayaa waxa dad weyn oo la ilaa ilaa 17 sano dhawaad inuu ka kacay dadna aanana markii aad dadka hadda arintani waa arin loo jiro oo xilliga qorantada oo qorantada magaalada ee dowladda ee mid ka mid ah barayda dadnimada maalintii aan aragay ganacsiga kana kana qoran sida magaalada dabeecadda dadka maadaama ay dadku oo maaha salaadada macallinka ee magaalada kaamilka lama qabo in la yimaado ayuu leeyahay ayaa qorantada maanta ka kacday dadka ee faa'iidada ee lagu qoray oo markaa dadka ee hoos ka soo galay saacadda oo la aqriyo oo la aqriyo dadka ee hoos ka galay dadka markii la gaaray oo dadka ee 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 ان واي هي دوميها ان مدد ادو مدنيه محمد خليل شالي اد مد مسحي وهي غلطتي او قاضي ما قال عن صمري غلطتي اد مد مسحي ايوه لا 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 وحا كقصومي مغالدا جيغو لو سو غبيي ان لاحظو كلن قيمته وقبضت حسيده دغانده حفيده maamul magaalo magaalooyinka gobolada deegaanka Soomaalida iyo waliba soo kaleemada madaxweynaha qabta dhigid bilood ee soo dhaafay inta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta imintan warbaahinta waxqabadka lix bilood ee soo dhaafay ee xafiisada deegaanka Soomaalida gobolada deegaanka oo shan maalmood socday ayaa waxa dhamaan ugu qiimeeyay warbaahinta waxqabadka shaqeeyaha xafiisada deegaanka oo xafiis waliba soo jeediyay warbaahintiisa waxqabadka markana la lameeyay laguna saxay xaaladaha iyo go'doomo ka jira adeegyada xafiisada shariicada dawladda dirinaysa iyo hab xafiisada bulshada ugu adeegan qiimeyntan oo maamulka soo saaray ayaa waxa mid ah xafiisada ugu dambeeyay ee lameeyay warbaahintooda xafiiska koorfaafinta deegaanka Soomaalida xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo soo kale xafiiska maalgelinta iyo qoboojinta deegaanka Soomaalida oo soo jeediyay warbixintooda shaqo ee lix bilood ee soo dhaafay sanadka 2019 kadibna hoggaaminta qaybta ka ah shirkan qiimeynta ayaa qiimeeyay warbixinta xafiiska sida talabno gash u noqda oo ay ku saxan xeelaha gaab ka jiraana soo bandhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Ibrahim Usmaan oo qiimeynta danka mashariicda maamulka mashariicda leh in dabagalka iyo quality assurance-ka tayada iyo xilliga la fulinayo gaabis inuu ka jiro taas waxa qaadanay danka mashariicda talabaad maamulka lacagta iyo xafiisyada iyo internet network system gudaha inuu naadkeyn mid ka soo xariirayna contra-administration qaabka loo maamulo aad u liito saddexaad ka afraad in adeeg bixintu iyaduna ay liidato adeeg bixintu inay liidato xafiisyada tashanaad isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ilaa heerdeegaan sida dowliga zoonasha degmooyinka inay iyaduna liidato hasle shaqada qabta soo saaray oo wixii laga hadlay kuwan waa baahintay in kuma dhulka ay saarto marka laga tago arrimaha waaweyn ee
sida amniga cadaaladda iyo saxaafadda kishiga oo iyo sigaar loo eego amniga sigaar loo qiimeyn doona marka halka ilaha taas la leeyahay inaa han waa loo garaa garaa maadaama system-ay dib loo yeelay maadaama oo ay civil service reform la sameeyeen mas'uuliyiintu la bedelay oo hala hada cudur ولا قرن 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 إنها أساساً يا قصوب حقيمين تنين إن شاء الله قيمين وكلمة إن أرمان ما نمتشري دونان شاري دارين دهان إن شاء الله ما نمتشري دونان كنت واحد واحد شوكتا وإن لصحوه وبهنان نغنى لكن إن إسكول كود صور صور مغريتين إن إسكول كود صور إسكول كود سبدل طبع إن هو أركو أيان ريتين إن أساساً سوكوين من تنين مدحويني هرطي دلكاسي مالي بيتر متاريكا ايا ايا عطسي وكمحكمة دستر اير دلكاسي ان حيراد دادا العكس ساقاليس الاساري ان لقادو ايا محكمة دمجو اي كدي وحان الشيخ ايا هرانتي سنتكي هوريه ان اسلامركا مرسنا بدحوينها سي هوريه مرل الى مواسطة لقو ايييش الشيخ بحنتا افريكا نيوز وحان لقو ايييين ان سنتكي لبدكني دي توبنكي الا لبدكني دي توبنكي وسبيركاسي عشو العرد دلكاسو ايييين تاسينا مواسطة حان لقو ايييين guddi ka tagga arimaha maswaqa ee dalkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay tan dheeraadasi loogu saxaxaa mutaariikha waxaana sheegay in sidoo kale madaxweynihii in ka horreeyay Joseph Van Dandas oo kale sidoo kale arin rin dhahda qalalna aanu casilaha in ka hor uu isaga cararay waddanka waa hagaag ka dhacay dadka maadiga ee Soomaaliga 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 ee Soom